caafimaad ku waa qaaliyaan cidi ka marmayne xagaa lagu marooran haddaan caafimaad jirine calalamaa shaqaystaan gacmona usha caabiyeene cadrad baan aroos loo dhigeen lana cayareene cud lamaa dheqdeenoo adduun laguma ceesheene indhaa kumaa cad. Ugu horeysa waxa weeyaan dhakhtarka waan u baahannahay, aad baan ugu baahannahay, waayo iyo qaylo dhaanta miyaana waxba qabanin. Qaylo dhaantu way socotaa oo meel cid walba un la hadalay, marka waan u baahannahay taas su'aal uma baahna, aad baan ugu baahannahay. Ta labaad, bugcaddii la dhigayey annaga u hayno ee fiicnayd ee ku habboona. Ta saddexaad, biyihiin annaga u hayno, biyihii lagu dhisayey u ku shaqaynayey na annaga u hayno, intaaba annaga u hayno. Wax ku biirsiga dadkan waa dad abaare ay ku soo raagtay, way abaare soo dishay. Ha ahaatee, deeraqiibo waa raggii, waa isagana diyaar baan nahay inaan wixii tamartayada ah iyo wixii dhaafsanba aan ku daro, diyaar baan nahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed. Marka koowaad, waa salaamantihiin dhallinyarada, mutacalimiinta, abwaanka Cali ciilo sarreeye, Muumin Xuseen xige oo ah raggii u horreeyey ee farakutiriska ahaa ee hijadaha waxay nooga bartay, mid gabiley ka baxay iyo mid sayrac ka bixiyey, dee waxbay noogama sokay. Midna waxa uu u baahan yahay waa nooga cilmi badan tihiin. Haddaan sedee dhaadaado, yaa dhakhtarku waa kow, halkan umushii laga qaaday badan badbay ku gooday, waa la soo ceshay geedaha quudaan ku daray. Taasi waa sawiroogu dhow ambiraaska jooga waan karaysanaadii duruufta sharciga mahadnaq ballaadhanna waan soo jeedinayaa dalka iyo dabadaba waan salaamayaa, waanu mahadnaqayaa allahanayna koriyoyna kaali geliyaan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga waxa weeyaan? Anigu waxa la yidhaa Cudbigan Caynaashe, aniga oo ah umulisada u soo tabacday farda lagu xig had iyo jeer dhibaha u badan ee haweenku ay ku dul dhacaan. Haweenkaa dhibani marka ay dhiban yihiin annaguna waa la dhibanaa. Haweenka intooda badan way la dhiban yihiin inta dul joogta iyo inta la dhibaatoonaysa intaba. Waxa weeyaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay dhibaatada naga saaro. Aamiin. Hooyada marka la qaadeen ambulaans inta loo yeedhayo lasoo kiraynayo dhibaatada sii gaadhaysa la qaadayo, kabacdi dhexda nafta kaga baxda waa lasoo celiya ayadoo iska duuban baa lahaa. Dhibaatooyinkaana waxaa sababay MTH la'aan. Hawlaha sababay waxa weeyaan caafimaad darraa sababtay. Waxaan rajaynaynaa horta hawsha inaan ka baxno. Dhakhtarka dadka noo soo keelkeeliya, kuwa noo soo diray, kuwa xuminta ka ah, ku kasta oo waxa weeyaan kaga jira xuminba mahadnaq baan celinay. Ilaahay iyagana ha garab sida khayr kagu badanna ha noogu dhammaato. Waxaan u celinaynaa mahadnaq fara badan kuwa dibadda, kuwa dalka, kuwa noo keenay. Waxaan ku taageeraynaa wixii karaanka iyaga ah in helo, had walba waa la garab joognaa xoog iyo cod iyo adduun wixii aan helaba fikir intaba waan ku kalkaalinaynaa, waayo dhibta iyo dhib maxaan ku dhadaayay annaga waxa igu soo dhacaya lacag ayaamahan intay ururiyeen iyadoona oo qof walba wuxuu bixiyaa ku qoran, qof walba wuxuu bixiyaa ku qoran. Marka wixii naga khasaaraya wax fool xumaanayo ama qarsoomaya ma jiro. Waxaan saasan u wada soconaynaa lacagta iminka ilaa iminka lahaya 20,000 iyo 200 weeyaan lacagtaa. Marka waxaa la yidhi injineer baa imanaya, waa la qiimeynaya, bidh baa lagu bixinaya, way nala socdaan iyaguna. Markaan birka bixinayna dadkii boora wax dhisi jiray ee ay kuweynu ku jireen, hadday Cali Dhuxul tahay, hadday Cabdigan la tahay,
بركي كقيب قاليا قفقة وحلا سينا يا سيدي قد لسيدي لو بحني بقول كيبا أفرتم كلكو ألابتم ماشي جيوحي وحلقو بسي ورده هرطو يرصوهر ويسابو أمكان يد لي هل كان مكة يعني والله إيمان إيا قد يدا هل كان إيال شوو يديري إمني سا ألابو كيان إنت هاسو كيان لعقت اسمه هو دمانس انا انا قايبتي انه حوكي هو حوكي يا اربعه حوكين سيدي اول بلد رد لما ساس كانت قديسين اما السوريه مسؤوليه دايرينه هي واحد خلو خسي بدل ما جرو جيدها ماشي ما يقول اذا ماشي دبي جيده ولا جيد خلي يلا يلا نوقف بهي انت ما كان سمينه وحي نو هلي انك ددكينا في الصومال لا ولا قضيه هي ولا خاصه انت هذا قبل سؤال وان كوكا dowladdu waxa aan ugu waxaan meeshaas waa beel tayacan isuduu caafimaad halkaan aan igu keenay hadii ilaahay naftii dayo noor hadii walba ma halkaan aan igu imanayaa warqad baan u qornay leena waxaan u baahanahay hay'addi meesha maal gelinaysi maal gelintu ma hata dhismaha shaqaalaha cid wax siinaysi oo waxa ugu dhibsa badan leh qalabka waxa inoo ballan qaaday ilaahay khair siiyay nin in coofla ayaa ballan qaaday oo mareekanka jooga ingiriiska uri sariira iyo ambalaaska ana keenay kuwa lacagta bixiyeen oo ku jira u ducee ducee ninka horta u ducee waxa weey waxaan doonaa wax dhameystiran wax dhameystiran inaan halkan bilaabto inigu waxaan sidaa nagu ogaataan markana war halkii hawshii halkay maraysa waxa la doonayaa ninka hadhow qadaraaska soo hela cidii